waxaan naga warbixin doonaa xiriiraha guutaale halkan baan ku sugannahay. Halkan waxaa ku sugan arday iyo howlwadaan diyaar u ah cid kasta inay soo wacaan. Nambarra ayaa ku yaala, waxay kula qaybsan yihiin dadkii dhimashada ay dhintay, warbixintooda ama dhaawaca ama hantidii burburtay ama dadka la leeyahay intaba, iyo dadka raba inay gurmad bixiyaan haddii aan lahayd dhiig, haddii aan lahayd daah kaleeto. Waxaan usoo taagannahay oo tani xalay laashala garab aan ku mashquulsanayn ilaa maantan aan usoo taagannahay sidii jawaab looga bixin lahaa garab istaagga musiibadii dhacday. Madaxweynaha, prime ministerka, xukuumadda, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay u taagan yihiin sidii jawaab degdeg ah ay uga bixin lahaayeen una kaalmayn lahaayeen ka jawaabista musiibadii iyo baahiyaha dadka isbitaalada yaalla, dadka ehelka ah oo raadinaya ehelkoodii, dadka dhaawaca ah sidii loo dhayi lahaa, dadkii dhintay sidii si sharaf iyo karaama leh loogu aasi lahaa, burburkii dhacay sidii looga soo kabsan lahaa, iyo ugu dambeynta dadkii waxyeeloobay oo ku baxay oo ku geeriyooday caruurtooda mustaqbalka wixii laga samayn lahaa. Waxaan ila joogaa wasiirkii waxbarashada oo shalay aad ogtihiin meesha hadafka u ahaa inay ahayd ardadii u doontay adeega waxbarasho oo shahaadooyinka qaadanaya in meesha lagu xasuuqo lagu laayo, iyo dhibaatadii meesha ka dhacday. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka waxbarashada. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.